kulan wacan oo wanaagsan idil ahaan tiimba ikhtiyaartaha wada nagala xidhiidha meel kasta oo dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinta nifaaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin mahad cabaasho oo habeenkii xalay ahaa dagaal xoogan la galay qaar ka mid ah maamulka Soomaaliland taasi oo la tilmaamayo inuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay waxaa kale oo meesha lagu magacaabo goojacada ka goostay shan technika oo ay wataan shan ka mid ah qalasyada xoogaga SSC ayaa la tilmaamayaa in lagu daba joogo kuwaasi oo aaday dhanka hawdka ee dhanka bari waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in xisbigii la oran jiray nabad iyo nolol ay gabi ahaanba qaato ceen guddi la sheegay inay la dagaalami doonaan musuqmaasuqa dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dalka Turkiga ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dalkaasi waa Recep Tayyip Erdogan uu codadka tirada badan uu ku hoggaaminayo taasi oon idinku hayno warbixintii ugu dambeysay iyo weliba ifafaalaha ka soo baxaya reer galbeedka ayaa madaxa gacmaha saartay kuwaasi oo ay ku xun yihiin soo noqoshada madaxweynaha dalka Turkiga ama madaxweynaha Islaamka waa Recep Tayyip Erdogan ee daawadayaal waad kaga bogan doontaan hadduu rabidmo waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa dowladda dalkaasi Eritrea ayaa la tilmaamaya in dhanka diblomaasiyadda ee wadamada reer galbeedka ay soo celinayso taasi oo xidhiir fiican la yeelanaysaba la tilmaamaya wadamada jaynaha iyo weliba wadanka Ruushka ee haatan tunka weyn waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan xisbigii la oran jiray TPLF ayaa caqabad xoogan soo ay soo foo saartay kadib markii la tilmaamay in dhaqaalihii iyo weliba dhaqdhaqaaqa dhanka siyaasadda aan weli loo fasixin guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ayaa tilmaamay in aan laga qaadi doonin cunuqabateynta saaran waxaana la tilmaamaya in halkaasi uu ka bilaabmi doono khilaaf xoogan oo u dhexayn doona kooxda TPLF oo haatan hoggaaminayo madaxweynaha maamulkooda waa ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo weliba xubnaha iyo saraakiisha kale ee hoggaaminaya aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya daawadayaal waad kaga bogan doontaan warbixina naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in madaxweyne Mustafa iyo mucaaradku laga dhex wado isu soo dhawaansho sidii dowlad deegaanka Soomaalida loo samata bixin lahaa qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee dalkaasi Turkiga qodobada kalena way inoo raaci doonaan waxaan ku soo dhaweynayaa istuudiyaha igula sugan saaxiibkay gooni iyo weliba ninka lagu magacaabo Injineer Bidaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda doorasho ee dalkaasi Turkiga haddii aan ku horeyno Bidaan oo doorashada dalkaasi Turkiga maxaa ugu dambeeyay doorashada Turkiga maanta ayay bilaabatay runimadii hore ee saaka saacadda dalka Turkiga markay ahayd 8:00 isla markaan si habsami leh ayay u socotaa dhawaan waxaa codkiisa dhiibtay madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Recep Erdogan sidoo kale ninka isaga la tartamay Kemal ayaa isaga markaan codkiisa dhiibtay waxay codkii ka kala dhiibteen madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Recep Erdogan Istanbul ayuu markaan codkiisa ka dhiibtay halkaasna Kemal oo Ankara codkiisa markaan ka dhiibtay sidoo kale waxaa habeenimada xalay dhacay dhacdooyin aad mataana ay caalamka loo hadalhayo oo ka mid ahaa ninkaasi oranaysa doorashada halka uu ku soo gabagabeeyey taasi oo ku tusinaysa faalaha in mataana ay doorashada cidda ku adkaan doonto haddaan tusaale usoo qaadano Tayyip Recep Erdogan wuxuu ku soo gabagabeeyey doorashadiisa ama ololaha doorashada masjidkii weynaa Hagia Sophia ayuu mataana kusoo gabagabeeyey masjidkaasna kolley taariikh dheer uu mataana ayuu leeyahay waa ma jeeyay Cismaaniin soo jiray way ila Cismaaniin soo jiray kadib kan sida loo bedelay markii dambe ma taqaan wakii hada Turkiga uu u bedelay ma taqaan Tayyip Recep Erdogan misaadka uu weyn dalka Turkiga in hada ma taqaan laga dhigay ay suuf yaa la yiraahdaa isa halkaas uu ku tukaday kuna duceystay shacabkana kula hadlay halka ninkii isaga la tartamay ee Kemal isaga ma taqaan uu Ankara uu booqday ama uu ku soo gabagabeeyay maxaa doorashada maxaa u tagay qabrigi Mustafa Kemal Atatürk oo ahaa asaasihii xisbi hadda asaga ku taagan yahay isla markaana ahaa saasaha dalka Turkiga ninkaas oo cilmaani ahaa diiday xataa in masaajid laga aadaamo afka carabiga mataqaan yiri luqadda dalka halagaga adimo marka ninkaasi oo weliba dhibaato badan dalka Turkiga ka geystay in uu kusoo gabagabeeyey taas marka waxay kutusinaysaa in ninkaasi uu yahay nin mayal adag oo dhankaas mataqaan u badan sidoo kale ninkan haddana waxa uu aaminsan yahayba markii diin ahaan la yiraahdo calawiyiinta waa nin shiicaba nin shiica weeye calawi maxaa calawiyiinta waa calawi waxaa ah qayb shiicada ka mid ah waxaana ka mid ahaaba Bashar al-Assad ninka hadda mataana haysta Suuriya yaa mataana yar calawi sidoo kale goobaha saaka laga codeeyay ama laga codeynayo waxaa weeye waa 1991 santuuq waa gartay
يا مطعم ساكا يا لو عديني دتك وحلو دي دي تليفون هذا إني مثلاً أي صور أكو قاعدة كاميروينك يروح ده مثلاً لما أقوله دتك عدين وحيل جاريان لحد إني أفر مليون أو قف أو ضل يجيب بسكوتشرو يا مثلاً هي جاريان دتك أنت بدن وحيل قاد أقول لعسين هين طيب رجل أردوغان حب ما موسخي ما تأكل ما تدور شذا الرنمي هو ساكا فيل بسوق قالي فيل كسو أسو سعودي مثلاً يكون مع قابتي أتك وكريدني هل كمال إسا كسو سعودي وقبل لامي قابتي عد بحنته شذا قالوا حدك قاد ولا يابين dadkii gudiga doorashada markii ay codka dibanay Erdogan dhamaan way u sarakeen iyo matqana u joogsaday halka Kamal isaga matqana hal qof uu istaagay xataa isan jirin oo dadka ay lahayn waxan yaa naga qabtaa marka doorashadaas waxa garan kartaa xulay faafahinta way dhamaan tahay codka uu waa socda in uu ku guuleysan doono markale ee muxuu aha ninka la yiraado ee Tayyip Rajab Erdogan oo ah nin ay muslimiintu adduunka ay u jecel yihiin marka la fiir waxyaabaha uu ku soo kordhiyey sidoo kale dalka Turkiga inta wax aad u far badan uu ku soo kordhiyey hadda tusaalada u soo qaadano asaga markaa wuxuu sameeyay diyaarado u khaas ah dalka Turkiga oo drones ah wuxuu sameeyay gawaari cadceed ku shaqeyn doona oo gooni ah dalka Turkiga dhoofin doona markabkii xambaarahay maxaan ku dhahay gudisyada iyo markaa soo saaray waxyaalaha far badan wuu sii socdaa wali taayadu ay taagan tahay halka Kamal asagu u leeyahay hadii aan ku guuleysto garoonka ugu weyn dalka Turkiga ee Ankara waxaan ku wareejin doonaa shirkad dalka Mareykanka laga leeyahay waa taasoo ku tusinaysa markay dadka ay ka shakiyeen in markaba uu iibsanayo dalkaba ha ninka nin meel kale laga wato weyn halka uu asagu ku dadaalayo Erdogan in dalka uu sara u qaado ay noqdaan dad ka dhex muuqda adduunka si aad u dhex muuqdaan isagana wuxuu doonayaa in wadan muuqdo inuu ka dhex muuqdo in aan wax ifafaala ama hordhaca aan laga sheegi karin doorashada ka socota dalkaasi Turkiga daawadayaal markale iyo barnaamijkeena ayaan ku dhex jiray wada soo dhaweyneynaa hadii aan ku bilowno ninkii lagu magacaabi jiray Mahad Cabaashe ayaa wax ay habeenkii xalay dagaal uu dhex maray koox la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada maamulka Soomaaliland waxaana la tilmaamayaa in dagaal xoogan uu dhex maray dagaalkaasi oo muddo socday ayaa la sheegayaa in uu khasaare geystay hadaba meesha ay wax ku dambeeyeen iyo xaalka siduu yahay waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayo Gooni oo qabkay wuxuu socday ana farqadu waa maasan tahay in meesha lagu magacaabo Samakaab ayaa xaalad dagaal ka dhacay dagaalkaas wuxuu dhexay ciidamada oo hoggaaminaya Mahad Cabaashe iyo ciidamada Soomaaliland waxaa la isku qabsaday in ciidamada oo Mahad Cabaashe hoggaaminayo oo gaaray ilaa 300 askari la kala diro oo si maxalli ah rasheen shan lagu dhex daro in beesha Isaaq lagu dhex lumiyo maadaama laga baqay inay is dhiibaan Mahad Cabaashe arintii korriimay xabad ayaa ka bilaabatay meesha lagu magacaabo Samakaab xabad markay bilaabatay muddo ayay socotay dhowr mar isku noqdeen oo isur fadhiyeen saaka aroortii waxa soo hadlay Muusebe iyo nuux tani waxayna amreen in xabadda ku koos loo dhigo Mahad Cabaashe ciidankiisa iyo ciidanka Soomaaliland la isku daro xabadda la joojiyo dhaawac ilaa 7 qof oo gaaray labada dhinac soo kala gaaray dhimashadana hal qof ayaa lagu sheegay oo dhanka Soomaaliland marka waa la heshiisiyay waxaana lagu amray inay dagaal galaan 18ka May koor inay magaalada Lascaanood qabtaan ayaa lagu amray Mahad Cabaashe ciidamada Hargeysa laga soo diray oo fara badan oo dhowr boqol gaaray ayaa loo soo diray oo soo gaaray ciidamadaas waxa la yiri marka Mahad Cabaashe ayaa mas-uul ka ah asaga laga rabaa inuu weeraro Lascaanood soona afjar maalmaha soo socda weliba maanta waa in maxaa la yiri 14ka bisha inay tahay jacla haddana qaldaneen marka waxa la yiri inta 4 bari oo ka dhimis 18ka waana Lascaanood ku qabataan Mahad Cabaashe raal gelinna la siiyay waxa la yiri hadda Lascaanood qabatana waxaa laga dhigi doonaa tale ku xigeenka guud ee ciidamada maxaa jira Soomaaliland gabi ahaantoodba nuxtaani ku xigi doonaa marka arintaas jagadaas loo balan qaaday ninkii maxaa la Mahad Cabaashe aha arintaas ayaana dhacday dagaalka xalna waa laga soo kabsaday weyn keeshiyeen marka dhanka kale waxa jira ciidamo goostay oo SSC u goosanaya laakiin SSC iyo Lascaanood aan gaarin oo dhulka hoodka ku baxsaday shan tignikana wato 32 dhalinyaro askar askar aan macal taliyahooda isla socdo
ayaa waxa u baxsan dadka hoodka Soomaaliland ciidama ay ka dawadirtay waxa ay raayeen intaas u galin in ay soo qabtaan marka een bariyaan soo baxshada ayaa badatay muddo toddobaad gudahiis 3 jeer 4 jeer ay ciidama SSC coasteen marka cabsidaas darteeda waxa laga dabadiray ciidama farabadan kuwaas oo marka een baad goobay oo dhulka hoodka baad goobay ciidamada SSC marka xaaladaasna way soo korortay oo xaalada la saacano dagaal ayay galeysa een qir iyo qir la kala taageeyay ciidamada soo baxsan wala daba taageeyay maad cabaashan asagoo duulan ka ah oo ku socda la saacarood oo samakaab ka soo dhaqay ayaa la sheegaya haddana go'j cad inuu soo gala laga yaaba maanta iyo beri waqtiga noqotan inuu dagaal qaadi doona la sheegaya maad cabaashe si uu la saacarood qabto 3 beri oo ka dhameystay 18 kamay aad iyo aad baad u mahadsantahay agooniyo maxaa ugu dambeeyay iyada dhankan xogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood maxay qorsho wadaan maadaama ay arkaan in si adag loogu soo duulayo la doonayo in magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigo horta xali ciidamo ayay direen waxa u direen meesha lagu magacaabo samakaab waxaana dhahayn waa in dhabar jibis ahaan aad ugu soo qaadaan ku soo weerartaan ciidamadii xalay marka meeshii way gaareen laakiin dagaal kuma qaadeen oo mahad cabaashi ciidankii soo socday arkeen oo soo dhaqaaqay xabad way ka daayeen dhankan go'ja cad ayaa soo aadeen ciidamada maxalliga ah ee Soomaaliland marka ciidamadaas waxa la yiri in wadada kala jiraan ayaa lagu talagalay oo howlgal ay ka sameeyaan waxa kale jira ciidamo kale oo cusub oo beelo cusub oo ku soo biiray dagaalka Laascaanood isla markaasna u diyaar garoobay inay dagaal ayaguna qaadaan ee Laascaanood ka xorayaan marka dagaalka qorshaha SSC waxa waaye 25 bisha wixii ka dambeeyay inay dagaalkooda toos u qaadaan ee ciidamada Soomaaliland meesha ka xorayaan Soomaaliland qorsheedu wuxuu yahay 18 May 3 bari oo ka dhiman in Laascaanood laga saaro ciidamada maxalliga ah ee SSC labadaas qorshe ayay kala wataan marka hanjabaadina way socotaa labada ciidana way isku siqayaan 4 saac soo taageen shalay iyo darad waxa dhacay dagaalka goskoosa aaga maraaga iyo maxalliga dhanka bari ee magaalada iyo buurta hodan dhowr mar aad dagaal ka dhacay Soomaaliland shalay darad waxa sheegtay in 3 tiinka kasoo furatay ciidamada SSC oo hal tiinka ay soo bandhigtay waxa sheegtay inuu yahay si dhabarka kaga qornayd marka waxyaabaha soo dhan way jiraan oo is-eedeynta iyo maxalada dagaal goos-goosa iyo hubla kala qabsaday Garissa aanu la qabsaday waxa maalin bay dhacdaa in madaafiicdina ee SSC waxa ka istaamay madaafiicda ugu cusla oo ku waliba in lagu soo garaac jiray Laascaanoodku ka daran ee liimidan waxa dhahay haday hal madfac soo ridan kontona ku rideena meeshii la go'jacad go'jacad oo gubin doonta carro ka sa Soomaaliland hal madfac soo toort 4 bari la soo dhaaf Soomaaliland hal madfac soo matoor dagaal toos bis oo maxalada goos-goosa moogii madaafiicda Laascaanood lagu garaac jiray joogtada way joojiyay Soomaaliland marka dagaal hadii hal mar la isgalo waa la isku dhamaan karaa oo markaan gantaalada SSC kaasato waa kuwa BMK cuscusla oo marka hore magaalada Laascaanood lagu dumiyay kuwa SSC kaasadan marka hub fara badan ay sii soo gadatay in labada macna wax isku dhaarnayaan in mid walba wuxuu leeyahay kana qaldan iyo kana argagixisa iyo kana weerar nagu hayo marka waxaan u maleysaa labada qolob inay isku siqayaan dagaalkuna uu bilaaban doono waqtiga noqotaba haddana ciidamada waxaa leeyahay ciidamo saxan ayaa is hortaagan oo meesha la yiraahdo aaga maraaga oo labada dhinac ah ina xabad bilaabata laga baqayo saacadan la joogo hadda in wararkana soo gaaray wax sheegeen in samakaab meesha la yiraahdo aaga maraaga in la score fadhiyo laga yaabo inay risaska bilaabato faragudub aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia waa ay noo soo socdaan laakiin bal waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo dhanka iyo Muqdisho oo ah in xisbiga la oran jiray nabad iyo nolol gabi ahaanba ay qaadaceen gudii uu la tilmaamay in uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya gudigaasi oo la tilmaamay inay la dagaalami doonaan musuqmaasuqa haddaba qodobkan ayaan isdul taagi doonaa khilaafkaasi labada xisbi waa xisbigan haatan UDP ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaaminaya dalka Soomaaliya iyo weliba xisbigii taageerada badnaa ee la oran jiray nabad iyo nolol haatan saaxada ka maqan haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay gooni gooni oo qaabkii wuxuu socdaa horta nabad iyo nolol waxay ka hortimiday qaabka wax loo magacaabay iyo gudigan dowladda federaalka Soomaaliya magacaawday ilaa 7 xubnood la sheegay in la magacaabay waxaana ku jira sida wararkeena ku sheegnay gudoomiyaha gobolka Banaadir Madale iyo wasiirka arrimaha dibadda Haruusa ninkii la yiraahdo waxaa kaloo ku jira sheegan ninkii la dhahay Abshir Bukhari oo madaxtooyada ah waxaa kaloo ku jira rag fara badan oo madaxweynaha ka agdhow ayaa la magacaabay haddii dadkan waa dadkii laftigooda la baari lahaa haa dadka marka waa laga shakisan yahay waxaa leeyahay dadka qaar waxaa la rabay in lagu soo daro hadda nabadii nolol waxay ku doodaysa waxaa la rabay in lagu soo daro wasiirka arrimaha gudaha maadaama wasiirka arrimaha gudaha dadkan waxaa loo xirsaaray inay soo tiri kooban hantida qaranka inay soo tiri kooban wixii maqan inay soo tiri kooban dadka mas-uuliyiinta ah ee hantida sida gaarka u isticmaalay ama dhul dowladeed gatay ama dhistay ayaa la rabaa
دتك إنه أنت بدل حساد لنا ين رجل رك لا صاحب له أنا دستان قريو أو استشر عدرا لقدس وحكم إذا ير لهم مجا مصلح أو مذا حيونا حسش محمد عدرا وياه أيه حكم إذا إنه قري مجال المقصود استشر عدرا كدستي وأنا تليه جود مذا حتويده إن حنا عدرا وحسش محمد وحكى له كم إذا إنك العدالة أو أهو تركو حينك ورفافنتا أسوي القري مقصود شك دستي أو إن الله ملاين عينه بقولك وبقول الدولة إن هنتدي أتاه مركا دتك وحلاه دراية وارك قراوله رغان مدالو كلا ويلك حسيب محمد قراوله هي نينك ان لوغه مغعاب بوقارن و خو قراوله هي ان نينك يرادو العداله واسون غور كدستي marka dadka siyaaso tirkoobayo marka nabad inool waxay leedahay dadka la magacaabo gudigaani masaxsana oo siirka arimaha gudo kale hanti dhowrka qaranka kale ee maxkamada ee sare oo kale in lagu soo daray ahayd si ay ayu macnaa gudiga joogteen oo maadaama ayu ay sal qofna u yahaneen in ay dabagalku wax ka qabtaan ahayd ee si hadii loo fiiriyo warka nabad inool ay ku aan duunayso waa run sababtoo ah xal rabay in gudiga inta laga balaariyo marka hadii tirkoob dad loo diro oo dadka loo tirkoob ay qayb ka mid ah dawladdu ay wax hanti ah in ay dhacaan lagu ee maxay raahdaa sheegan aan duunayo waa arin qald ah noqonaysa عدالة وحل شجية وقتي مع عبد الله فرماجو أوجوجي وأسوق سلك حين قرر فينت أها إلا يحدى إنه هنتي تدوينه وقاضناه إن مركا إنه حل روا إن ويلك حسن محمد أدرك ويهين حتى حسن محمد أنت لدورته قاتل ليه جورجان يدل كان أو دستي أو دستي ولما كان العدالة وحلله هو دبق وينه وما قرر سيل العدالة دبق وينه عالمي وياه إن وقتي مع عبد الله فرماجو إنه قرر شمئ جورجان سيد الشجية ويلك أسقاطي إن مركا دبق قال أيه اللوه هاي دبق قال كإذا اللوه هاي الدولدي أيه ماشك بحده حتى إن وحجروا إن كان ويلك إنه مسلح اللي رادوا أدر ويا مدحونا أسوق إنه جور أيه مقال مشك دستي أيه نبارتان أيه الروي اللي قصمي مركا دتك وحلو diray waxa la rabaa dad muhiim ah in macnaha lagu soo daro waan cidna way xanin ragaas marka waxa nabadii nolku aan duunaysa in rag la magacaabo waxba ka jirin rasaarada dadka oo magacaabo hadii maanta la weydiiyo meeqay ahaayeen li raaxteen oo sanaxo na laga yabay marka ninka la cali raali ha rasaaro ku yaay rasaaro ku yaay ali raali marka wuxuu leeyahay gudigaana waa qaldan yahay sidii sabab boqolkiiba boqol gudigaana ma saxsano dadka qaabka loo marano magac loo bixiyo magac fiican ba ma ahan u leeyahay marka waxyaabo fara badan ayaa loo bixiyay marka magacani oo aan ma garanayo gudiga وحاوي دب وحقيقة رادنتا أما تركوب كهانتي دقرنك مركو حيور دادك تركوب كسمينا يدادك بحالي رادا إن إشيك اللودري ما سحسنوا ليه مركا إن ورليل أيا كورت من عديد سلمر كيبا إن نود نولنا عرد سويد ديدين وحين ليه إن هانتي دقرنك خاب كلو تركوبة سحما تاسا إن معنا أنك أبارينا مركا dad fara badan waxay leeyihiin dadka hantida ee loo diray inay soo baaraan ayaga naftooda hantida heystaba arintaasna waxay keenaysaa dhibaato fara badan laakiin waxay keenaysaa in 100 qofood ama 200 qofood oo hantida qaranka dhacday 5 qofood oo ayaga hantida dhacday loo diro taas waxay keenaysaa in intaas 100 qas qofood meesha ka baxdaan 200 qofood kadib 5 qofood waxa dhacaysa ay soo harto marka hadhow waxa laga rabaa cadaalad madaxweynaha marka 100 qof soo gudbiyaan oo meesha laga saaro in ay 5 qofna lagu soo laabto xisaabta lagu daro maadaama hantida qaranka la xisaabinayo dawladda laga xisaabinayo xasan maxamed naftigiisa iyo dadka wasiirada iyo xilwanaada dhamaantood ila tirakoobo oo macnaha hantida qaranka loo diraa hantida dhowra guud ee qaranka inuu xisaabiyo marka arintaas ayaa la isku haystaa nabad nolol ee koortimid Cabdullaah Farmaajo iyo ragii maxallada fayanadu ah iyo Cali علي ويديدين إن محلرا جودي لما جعابي سيسحنا لما جعابنا ليهن هنتدى إنه دوره أما واحد لدبا قالوا يسحسن تاعي لكن جودي يخاف كل عمري أيديدين فرقدهم aadiyad baad u mahadsantiin daawadayaal xubinteena faaqidada ayaan bartan kaga jiray wararka Itoobiya naga soo gaaray waliba geeska Afrika ayaan haatan ku qada dhigi doonaa waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doonaa haduu rabbi idmo dawladda Eritrea ayaa la tilmaamaya in dhanka diblomaasiyada ee dhanka ay waliba reer galbeedka ay haatan in dhawaalaba wuxuu siibanaysay iyadoo muddo dheer cun qabtayna ay saartay dalka Mareykanka waxaana la tilmaamaya in haatan ay bilowday furfur siyaasadeed oo dhanka ma hadbada daba arinta waxa indhaha ku haya saaxiibkay bidaan oo inta badan ka faalooda guud ahaan ba gaaska Afrika bal Eritrea iyo Ethiopia ayaan hadan dhex istaagi doona bidaan oo Eritrea hadaan ku soconno maxaa ugu dambeeyay horta dalka Eritrea muddo dheer ma tanaa saaxada caalamka ka maqan yahay dal iska xirxiran oo kaliya Eritrea iska haysta way dadka Eritrea kale inta badan dad ma tanaa dadii qaxay oo waxa u badan yihiin dibadaha aaday dadka ku dhamaaday iyo badan dadka tahriibay u badan yihiin taasna waa culayska ka saaran gudaha dalkooda dadkaas waxay u dagaalayeen oo Itoobiyaan kale oo go'een oo mataana caalamka ay iska oo go'een in mataana ee dalkooda xasiloon oo nabadgelyo iyaga imaamulayaan oo haddana mataana barwaaqo inay arkaan laakiin kaliya Eritrea mataana yaa la dagay hadda marka
وحب اللعبي أفوركي إن حقا فرفر السياسي إنه يرب اللعبة كده مركي هو أكي إتو بيدي دي كده بيسي معلمي ودم بيدي دقالك سعودين إنه تيس فرفرتي عالم كإلا تعامل يسوه واحد بطل مثلا إسبدالي وحب الله إنه سفرفرون وطلقا باللعبي دالك تشينها هل كاسي أكو تقي سفر كسي أقوه الرئي واقر فهو مدحوينه مدحوينه وحاكر وهلي وزير كأريم حدي بدأ واقر وهلي أو دالك إريتريا وعن هين من سيرفس السفرة سفر مين برا نمبر سفر معهن هذا فورك وكان لا نوري تمسنا وده قوري وقاري ما تعرف هو هاي توبي هي وهي ما ضي ما كان مشرد واقف مركا ساس دراد ماكو حد عضي إن هذا وشينا وتري علاقات ولا صم السنايو ومدة فريتان بري هكا يشوفيا سيدو كرنا وما تغنى نن نك نكره وشينا هدول إنه مال كشدو دلك مال كشيا اسمك وحال ربا إن دتك دتك خك حيو إن ما تغنى بالأي هلان chance إن هلان شركة أي كشك قيام ميلا إن ما تغنى كهول قلان إن ما تغنى لهلو شينا هدي أنت اسمه تغنى كوب بدنيه سان دك يفرب يفرب بدنيه ميلا إن ما تغنى أدان وشقة بدين أدي ما تغنى يقرب عن مركا سيدو كر وحاء وتجي دونا بالي دتك خروشك وتجي دونا soo mata qana dadka militariga iyo dadka amniga ee yuuliba dadka dhaqaalaha wax badan ka xadi doona marka waxa haliga dadka galbeedka kale uu ka soo go'ay soo mata xooga saari doono China iyo mata Ruushka oo xooga saari doona maadaama ay laftooda ka mid tahay dawladaha codka fiito galay ee marka furfur siyaasadeed oo aan saas u sii weynin yaa Eritrea mata ka bilaabanayo iyadoo ognahay in la sheegay in khilaaf inuu jiro Ethiopia iyo mataana Afwork dhaxda Eritrea oo wali waa maxaar uu taageeray abaale maxaar uu taageeray hore yar mataana uu taageeray waa garta oo xilligi mataana Ethiopia in la heshiiyo la rabay ee uu ka hormaday isaga oo yiri mataana heshiisina waxaan geli karnaa mataana maahan waxaan geli karnaa mataana maahan saadraad marka xogaa uu ka cadeeyay hadda markii heshiiska u dhacayna wuxuu bilaabay marka in jabhada faano iyo jabhada kalaba in ma taana isaga si toosa ee hoos tagaan oo xiriir la sameystaan inuu saldhig siyana way u badan tahay haddii barra ma taana ay siyaan laakiin saldhig ay taana siin doono soo ma taana ay eega ay ku adduunay ilayhiin ee dul baan laga heystaa oo waliba kan TPLF ee ka heysata marka si lukaas ay u soo ceshadaan asad lu soo ceshisa kama aha afwarki waa kala furfur afwarki kala furfur Ethiopia waa Ethiopia inuu bgeli noqoto marka waa dad bgeli noqoto meesha ku soo duulaysa ma taana waa iyaga saadraad ma qoon in la helaa waa in xaqiisa ay ka helaan un ادي عاد بعض امهات سنتها الدولة